chief aqil daahir ismaan cilmi oo kamid ah uqaasha ka soo jeeda gobolka oodal ayaa manta shir jireed uu ku qabtay magaalada boorame caasimadda gobolka oodal waxa uu jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeeray suldaan mawrid sabeeste kuwaas oo suldaan sabeeste kaga hadlay lixda goobood ee ka tirsan degmada lug haye gobolka oodal waxaan gabadha Soomaaliyeed oo heystay waxay tiri aflagaada iyo ay nin erey xun kuma sameeyo horta halka la asluub sadabay wa ila Soomaaliyeed oo gaga ciyaaris inta ila taas garato suldaan ku garan waayay inuu dad aflagaadeeyo inuu dul aanu lahayn sheegto inuu dad kiciyo waxaan u malaynayaa suldaan ka daran weeyii kan argeysay ka kaca sida xaqiiqda markaanu hadalno goobahan weli xukuumaddu hargeysa kuma sheegin gobol kalena kuma sheegin sida xataa xukuumaddu u sheegayso uma sheegin wuxuu u sheegay si fidna ah oo sidii la isku haystee fidnadana waa wax loo dhasho oo dee u dhashay oo waa wax caado ah waligii shalay soo kaxaystay walaal jabhada ee weerarada hadayte goobihii sanaaduuqda la iska diwaan gelinayay oo xataa aan ku jirin lixda goobood ee markaa xayiraa aan ku jirin ninkii weeraray weey baabuurta uu rasaaseeyay weli way jajaban tahay dadkii ku dhaawacmayna weli waa dhaawac way yaalaan qofku hadduu xataa karaamo leeyahay oo wax ka qaldamaan dee waa la issaxay waa la isdhowraa laakiin weli halkii buu taagan yahay qorigii buuna sitaa chief caaqil daahir cismaan cilmi oo hadalka sii wata waxa uu sheegay milgaha iyo sharaftu ay leedahay saldanada suldaannimo mid kalena way ka muuqataayo annaga dee walaala dhaqanka wadowa sharaab kooga kafeega u sareeya waxbuu ku daran malanaya suldaan waxa kale oon ka arkayaa dee qori buuma qaato oo ka horreeyay saddexdaa calaamadood oo salaadiinta ka madnuuxa ayuu galay suldaanku waan uga tacsaynayaa beeshiisa horta dooratay ninka sidaas haddaydaan ku xumayn suldaan u dooran wadeeda waa la iska naqeeya marka hore iska eegaan leh waan rag tolkayaa walaalahay oon dhaqan wadaagno oon deris wadaagno oon isbaadi gallo dee cid bini aadanka ay safkartaan ee usoo dirtaan baa qurux badan haddii aad ku dhibo hadalku weliba saa raal lahow hadduu ku dhibo qolada reer abtigaya ah ee ciise ee aad leedahay wixii aan isku ogeyn haddaadaad wax isku ogeyneen de waa adigan kharibay oo wixii de bannaankaad keentay dee qolana lama yidhaahdo waxbaynu isdhag isku ooyo qof ma yidhaahdee qolo iyo qolaa wada hadla qof iyo qof baa wada hadla iyaduna anshax iyo dhaqan maaha dhulkan aad sheegaysana dee dukumeenti baa yaalla oo dhulku waa dukumeenti cashuuraha laga qaadi jiray suwanadoodii baa yaalla maxmiyaddii ingiriiska waddanka xukumaysay suwanadeedii iyo maamkeedii baa yaalla tii soomaaliyeed ee ka dambaysay baa taalla tii kacaankiisiyaad barraa yaalla tii somalilan ee inta aan la xidhin ee aanad odhanin ku xumaynta aanad rabshadda u gelinin inaad u xidhin doorashooyinkii laga galay baa yaalla dee waxbaa lala yimaadaaye haad burhaana waxaad hayso eed xuruudahan ku leh iyo waxaad ku sheeganayso waad la imani chief caaqil daahir cismaan cilmi waxa kale oo uu ka hadlay lixda goobood ee ka tirsan degmada lug haya waxaana uu baaq u diray xukuumadda soomaalilan hadday xogta xukuumaddu ta sabaysta sheegaya tahay
دي حبت دي وي صوت دي تجيني يا بين ليش تلو انت تكستلان شعب كويس صوت دي تجيني كما سمى قال حكومة افكيد انه كما ما قال حاشا لله واحد اسكوها الى دقمدهس عدي الله دوره اللي قد وانجليو لكن دقان كي احاير ها عطيس حكومة كده بان قولينا يسب يستوم وحباها قابر وعلا بلاي وحاني في النظر دلك كده بفضل قل ما ذي الرجال قد برسيقة وما هديو وكل رجال الله لحينا قد برسيقة دواء قومية صدقاء قومية دها ولا لها هي عيسية قد برسيقة وكلاة عيسية إساق وكلاة باهي يلي باتو عادو قلت ميدو عادو قلت كروكتين ومجيكتو فرش كده إلهي بالي هذا إنه كل رئيسنا سمعي لأنه هو إنه كل رئيسنا هذا إنه أنه هو إيرنين وواضح ولا إيرنين لكن قرائن الجارد هو الله نيستين هو مش أنا اللي يدني سبب يستوى جوابه وما اللي يتنى قصوك أحمد ديريا علتري ريا تي في مقالة بورما.